بسم الله الرحمن الرحيم. مدان رئيس الوزارة وزير رضا ايو دمان مدحة هيئة ايو سفارة لها دمان تين وسلامتين مدان يالي مروين سياسة لون يحي هو لغا سوى مان صوماليا وانا هذه هذا مارك هذا وقف ماين دب وانا لغا مقايا لكن وطوك كامل دورنا annaga iyo dawladda federaalka iyo madaxweynaha hadda dawladda jooga waxaan iska kaashan doonaa inaan soo gabano keeno oo isku soo darbano kulligeeyo oo si mid ah wixii hadda ka dambeeya aan uga wada shaqeyno dawlad goboleedyada xataa soomaalilandna doono intaasaan aad iyo aad uhidiirinaa adinkana waxaan idinka rajeynaynaa beesha caalamka gaar ahaan in aad noo dhiifoonaataan oo si furcadii oo aan drogs ahayn laakiin weyn inaad arrinta siyaasadana wax uga qabataan, socialka wax uga qabataan, amnigana wax uga qabataan si aan baahi badan baa ka jirta Soomaaliya. Waxa dhibaatada siyaasada keenayna waxa ugu badan baahi. Baahidaas si loo daboolo waa in ururada bulshada iyo dadka iyo kulligood aanu isku gacanta inaan qabsanaa rabnaa haddaan nahay Soomaali. Adinka arrintaas inaan ugu gacan siisaa maan rabnaa. Dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin mayaan samaynaan rabnaa. Siyaasadeedana in aan u jahayno inaan soo xalayno kuwa naga maqan isla markaas aan u horumarino dalka iyaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkan inaan leedahay ma rabo.